الرحمن الرحيم ولقين معركتين قريقعت قريقعت ولقى هلي دول اي صومالي دا اي لاذا حي ولا ليال حلكني ولسعو تشانيل وحان دين لسعو سينينا وحكستو مهيم او سوكر دا gurigacad oo ah xayawaan naadir ah ayaa laga helay dhul ay Soomaalidu leedahay dhulkaas oo ka mid ah dawladda waddanka Kenya oo qoyi bari siiba kaynta weyn ee loo yaqaan Boni Forest mise kaynta Boday kaynta Boday waxay dhan tahay masaafo ahaan 1,339 kilometer oo isku reg waxaana maamulo booliska Kenya qaybta ilaaliso durjoogta ee loo yaqaan Kenya Wildlife Service KWS dowladda Kenya waxay u diiwaan gelisay kaynta weyn ee Boday sanadkii 1976 inay tahay xaramka xoolaha ee xayawaanka siiba maroodiga yaani xaram waxaan u leeyahay waxay ka dhigan tahay dowlad ogtiin xaramka lama ogola in xayawaan lagu dhibaateeyo ama lagu dilo qofkii xayawaan ku dilay xaramkana waa inuu soo magdhabo kaynta weyn ee Boday waxay qayb ka tahay kayn xeebeedka ku teesan badweynta Hindiya ee kasoo bilaabata waqooyiga Zanzibar waddanka Tanzania markaad Soomaaliya joogto waxaa la dhahaa badamadow soo ma garanaysaan meeshii ay maxaakiimta ku soo dhuuman jireen markii ay maaragtay ay ku taalo Reis Kamboni meeshaas ayaa la dhahaa marka badada lagu sheegayo reewaamaha dadka la dhaho macnaha lahjada afka Soomaaliya ka mid ah bado haday dhahaan waxay ka wadaan kayn mise xid mise qari mise duur mise doox qof kastaba sida uu yaqaano iyo intu waxay u diiwaangelisay hay-adda weyn ee qaramada midoobay waxay u diiwaangelisay kaynta Boday inay ka mid tahay meelaha ugu xayawaan badan adduunka laakiinse masaafadii aan sheegnay ee 1,339 kilomitir isku reg waa qaybta Kenya ka tirsan bis ah waa qaybta Kenya ka tirsan keliyata laakiin qaybta Soomaaliya ee aad iyo aad uga far badan kana weyn kayntaasi waxaa lagu magacaabay inay tahay biodiversity hotspot waa meel ay xayawaanaad badan iyo geedo aad u kala duwan ay macnaha ay ku jiraan waxaa ku nool kaynta Boday xayawaan dunida meel kale aan laga helin oo la yidhaahdo carawle adduunka meel kasta waa laga soo firiyey waa laga soo waayey kuwii meeshan joogay kaynta Boday ayaa la qaaday waxaa la geeyey qaybo kenyada hoose ka mid ah intaas oo xayawaan ayaa la qaaday afartan xaba meelahaas la qaaday waa la geeyey waxaa la sheegay dhammaantood inay dhinteen sababta waxay ku noolaan karaan baa la yidhi Boday keliya ayay ku noolaan karaan kaynta Boday bisa ayay ku noolaan karaan xayawaanka carawlaha siiga ayay u egyahay laakiin siiga wuu ka weyn yahay siiga geesihiisa sidan bay u jiifaan oo macnaha sidan u nabin yihiin asaga laakiinse geesaha siiga uu ka duwan yahay geesihiisa waxa kale uu ka weyn yahay xayawaanka la yidhaahdo goodirka uu ka weyn yahay kana ka weyn oo ka xoog badan waxa kale oo ku nool kaynta Boday xayawaan aad u kala duwan oo fara badan ma soo koobi karna laakiinse waxaan ka sheegaynaa jeerta way ku nooshahay doofaarka duurjoogta ah uu ku nool yahay doofaarkii dagaagada lahaa uu ku nool yahay deerada iyo cawsha way ku nool yihiin geriga iyo baciidka iyo goodirka iyo maroodiga libaaxa shabeelka yeyda dhurwaaga xayawaan aada u fara badan oo lasoo tiri koobi karin ayaa ku nool xayawaanka duurjoogta ah badankooda way ku noolaan jireen geyga Soomaaliyeed laakiinse hadda waxaa kasoo hadhay badankooda magac bisa ayaa kasoo hadhay iyo sheekooyin tusaale ahaan haddaad soo qaadato xayawaanka la yidhaahdo wiyisha sheeka xariirtan way ku jirtaa waa la yaqaanaa magaceedana af soomaaliga wuu ku jiraa laakiinse wiyil maanta
إن قيق الصوماليات كنول مجرتو حيوانك واحد أمي علاضة يقري قري أي صومالي دي الأرديسو أيغوان عقل استعماليني عقل أي علمي أي أدون كالنوغوك الهرمري لكن أمة الصوماليات قري أي عقل كاركتر قري أنا واحد يعني فإذا يكي قاريان مالها قرينا مصر ساران ورشيد قرينا مالها هبنا مالها لكن سددكي كالهبك أي سمايان وبيسكو بابيان مالين داينة بابي انت كيمها وحي سببتا عبارو اي روب لان وايو كيدها اي قويها روبك اي سوشي تان سيدة الودوغي هاي كينت سيدة اوقي مبادن بدن كيدة وحي كمت هاي جمهورية دا سوماليا وحينا كتو سنت هاي بدي لغتاي ودوكتهين بدي لغتاي شاكدا سوماليا دو كدرك سنت لكن سي بد امباد عرفتاي barrigi malaga fikire badaas waxa ku aadan barri ta qofka bada iska la umba barrigana qaadane balaaq hada khariidadan in qaybta Soomaaliya ka tirsan sidee u intahay qaybta Kenya waxa ilaalin hayo booliska wadanka Kenya laakiin waa su'aal ma jira dadaal ku aadan sidii loo ilaalin lahaa keymaha iyo durjoogta ku nool jamhuuriyadda Soomaaliya ruux kasta oo xil iska saar waxaan ku dardaarmayaa video gan inaad faafiso si ay ummada Soomaaliyeed u arkaan dhamaantood waxa laga yaabaa inuu ruux un u fikiro bal inuu sidoo wax uga qaban lahaa